asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. kulanti wacan oo wanaagsan asxaabta, meel walba aad naga daawanaysaan. magacaygu waa shaaciye, halkaad naga daawanaysaan waa shaaciye one show. kusoo dhawaada barnaamij aad u qiiro badan, xanuun badan, uur ku baalo leh oo maaragtay wax lagu qiyaaso uusan lahayn. run ahaantii Soomaaliya haddii waxyaabahan oo kale aan laga daba qabanin sida dowladnimo lagu helo way adag tahay. sidoo kale xitaa dad muslimiin ah oo isku gargaara xataa ma sheegan karno runtii. bar muuqaalkan ila daawada. beerta horta beer awowuhii aan ka dhaxla waaye, beerta beer oo awowuhii maroodi uu ku dhex dili waaye, asoo geed ka falaayo awowuhii baa uu maroodi ku dhex dili. beertii oo awowuhii saas maroodi uu ugu dili, aabbahay baa awowuhii kasii dhaxlay. aabbahay markuu awowuhii kasii dhaxlay, aabbahay anoo ugu wareejiyey noloshayda waxaan ku soo koray takoor iyo naceeb iyo cusurnimo oo joogto ah. aniga ahaanteyd beerta waxaa laga qaaday abaar yar baan arkaysaan. beerta isagaa laga qaatay. beertan wuxuu ka dhaxlay aabbihiisa, awowgiisa, dadkii dhan ayuu maaragtay ka dhaxlay, maasha allah. laakiin ugu dambeyntii isaga xoog baa looga qaatay. fiiriya, markii hore dhaxal ayay ahayd, wuxuu dhahay awowgiisa ayaa isagoo falaayo, hagaajinaayo, geed goynaaya ayaa waxaa ku dilay maroodi. aabbihiisa dhaxlay, aabbihiisa isticmaali jiray oo falan jiray oo abuuran jiray beertii. ugu dambeyntii waxaa beertii la wareegay isagii, isagiina dhaxal loogama qaadanina, xoog baa looga qaatay, qori baa looga dhacday. abaartii hadday dhacday meel la dhahaayo afgooyi meel ka horeyso oo walaweyn iyo afgooyi u dhexayso ayaan degnaynay. abaartii hadday dhacday biyaha oo waxaa soo galay, biyaha oo webiga aa soo galay waddanka. caruurtii aan la cararnay, caruurtii markaan la cararnay, beerihii iyagoo balkooda sidooda uu yeeliyan aan ka cararnay. haddaan soo laabanaba beerihii oo lo lagu deeyey oo beerihii lanaga qaatay, oo haddii aan soo laabanaba wadaad oo meesha degan oon ku dhaafnay beerihii hadday imaadna waxaan la dhahay beerihiina waa la dhacay. haddii beerihii la dhacay, beero kale ilaahay idiin sahlo. beerihiina dadkii naga dhaceen aan u tagnay, dadkii naga dhaceen haddaan u tagnay, beerahaas unuka nin abil abil aan ka abaaraa dhacday. horta abaaraha Soomaaliya dhaco ama daadadka ama fatahaadada qaarkood, wallaahi waxaan dhihi karaa bini aadinaan sameeyey si dadka kale alaabtoodii loo dhaco. tusaale ahaan hadda fatahaadan shabeellada waa webiga Shabeelle, waxaa waaye waxaa laga yaabaa in jinka maaragtay la gooyey si maaragtay fatahaada ay u dhacdo, kadibna cashar loo dhigo dadka masaakiinta oo beerahaas lahaa. hadda ninkan oo kale fatahaadiyaa dhacday, wuu cararay, meel buu aaday. ugu dambeyntii dee waxaa maaragtay abaalkiisa laga dhigay markuu soo laabtay beertaadi way ku deysaa allahay macsalaama allahay kiraysan ninkii baan ku laabanay walaalow beertii intaasoo qarash baa naga gashatee niyo walaalow qarashkii waxaad noocelin kartaa tee noocelin wuxuu dhahay beertii haddaan maanta maanteeda jareer yahay aan idinku dhex arko waxaad kashiin baad ka leedihiin markuu sidii nagu dhahay nukun dad oo iska cabsadayaan waa iska cabsani ilaahay dartiis. waa qof beertiisa la dhahayo jareeriyo haddaan kugu arko beertan wax kugu dhacay adaa isku keena, micnaha idmiinis waa kaa awood badanahay. idmiinis wax wallaahi caadi ma ahan, caadi ma ahan. calool xumo waa midii u darneyd in gurigaaga lagugu imaado, in beertaada lagugu imaado, lagu dhaho jareer baa tahay, guriga ka bax. maxaa adiga guri maa samaysatid? maxaa adi beer maa samaysatid? maxaa kaa galay qofkan oo beertiisa ilaahay iyo rasuulkiisa ku caabudayo meesha joogo maaragtay beertiisa haysa? ilaahay wax ka weyn ma jiro, ilaahay wax ka weyn ma jiraan. dhana beerta sidii baan iskaga dhaafnay, wadaadkii beerta naga qaatay baa dhintay, cilmihiisa joogay beertay. daan ku laaban waxaan dhahay nimiyow mi ahaa beertii xaq baan ku leenahay, xaqayna hala naga siiyo. mar labaad haddana qoryaal nooga soo qaatay, haddii qorna nooga soo qaatay. fiiriya ninkan hadda marka beertii ninka xoogga ku qaatay wuu dhintay, bal ilaahan kugu dheershay qofkaasi oo intaasoo sane xoog ku haystay beer dadow wuu dhintaye, aakhare muxuu la tegi doonaa?
آخره محو لا تيجي دونا قفكان محو أوران دونا محو ديه دونا يا محو ديه دونا مركل الله دهم مال كان حقو كاسو قلي محو ديه دونا طلب محو شيء دونا أنا نهي مغلبات دينا دي جينا دسري من بيرتان كده حبه عمل مركي بيرتي أنا جا ما نقول ب أو أرتي نوسق حيسنا يو اللي هي ده ما نقصتو اللي انت واسوسيرا اللي مركي بيرتي أكتيد أو بقى في الوسقاتو ولا يقول كي على الحم وجوه ودن كنن واسكي صوتي كدي بقول دل قادم واجي نين كان إن بيرتي سمالم والبهرتي سا على جو باشالا يو تد يجا عن لحن إسكا جا باشالا يان دولة رسمية أو مارتي أو وددها شيء سنجرين دانتو حكو قصبتين ومجالك جلا مارتي إن بوس نرت يملا حركة يجدد كقشن كأوقظة دانت ساس حكو قصب أسكتي أدى سلاز ما مجالك سو جل وعليه كله في إن بذيل إن مسطرها أو حركة إن كشقي أو بحية أو المي يدك كرصدو إن سوق حتى أدى ما كي أدى خضارة ملا خضار تلو جل هتا متكو بذيل ilmaha markaan gudtashan ko iyo meelaha uu shaqeeyo halkaas goof yaa baan iska maraa waxaan u baahanahay cadaalad oo xaq ah waxaan rabaa garsoorad oo xaq ah ma fahantay sababta uu san u tageeynin meelaha qudaarta maxay tahay ma taqaana waxa waaye meelahaasi waa meel qudaartii iyo wixii uu soo goon jiray bisbaaskii yaanyadii tufaaxi wixii uu soo sameen jiray ayuu arkayaa مرور دلاعه يو قاده ساس درتد ايو قبي اهام با اسكا قد تنازولي انو حتى قدارتي يتاقو سوق قدارت حتى انو تاقو كدير ودنك مركا غرصور مجيرا نينكا وحودا هايا غرصور بان ربا غرصور كان نفتر كيسابة تو كلا كان قريغا هستو يكن بيرتا هستو يكن غرصور كا وحبي اسما دامان ودامير يديهيسا Soomaaliya waxay u baahan tahay garsoor caalami ah garsoor oo maartay Ilaahay iyo Rasuulkiisa ka baqaya garsoor umadan u dadaalay u baahan tahay laakiin maanta iberi lama helayo laanta iberi lama helayo waxa qaadanaysid qaado waxa dhacaysid dhaq waxa sameeyaysid samay laakiin ogow maalinta yoomil aakhiro in aderka in abtiga iyo walaalkaaga qori wata ma joogan meesha ay waxa jooga Allah subhana wa ta'ala oo ah ninka kali ah go'aanka iska leh kulay wad u jeedaan in dhibaatoan Soomaalida loo geysanayo saakiinkan oo kale wixii talo i tusaale ah qaybta commentiga inoogu soo qora oo ku maasantihiin daawashadiina waxa naga daawanaysan waa Shaaciye One Show anigana waa Shaaciye in waxaan idin leeyahay hadii aad muqaalkan aad ka heshay fadlan subscribe saar in sidoo kalena muqaalo badan ayaa ku jira muqaaladan oo kala iyo kuwa maartay rubaayado aan caadi ahayn ku jiro ayagana qaybta commentiga kusoo qora sidoo kalena soo daawada hadii aad nagu cusub tahay oo YouTube keen guud ahaan baad ku cusub tahay waxaan ku leenahay soo dhawow subscribe saar alarmigana furo oo aad ku maasan tahay daawashadaadi thank you very much bye